بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت ونكسن داود يا لذي الهنتيم با كل سؤال وادا وروحي إن سوغا ريوات كلاسو عنيسان تلفشي كان صومالي جنرال استوديو سكويا لمقالة لندن وركنا وحديث وجيدين يا أنيوغا تلواي قدبة وراركا ودورنا وحاكمدا أنو مناسبة بالعران لغو ماموسا يو وريكتا ومدحوين هدولة دوكم الغاركا صوماليا ومقا عكاقا بدلا يي دقمة ورديقلي أيا وحا لغو قبتاي مقالة مقدشو وسيركا ورفافين دا دولة دا كوميل غاركاي صوماليا نوحو اسكافوغي ايدين دوان تانو سو جيدي مدعوينها دولة دا كوميل غاركاي صوماليا هيا دا علماء دا صوماليا نوحي اغو باقين دولة دا كوميل غاركاي صوماليا ان ايجد ايكو سمايان نقاب قرالك دستوركا كور انتا آن الافتي لو قادن برشاد الرئيات كا ايكو داقن مغالا دا مقدشان او كنون كو ياشا مغالا دا سينا وحي اغو باقين هواينكا صوماليا ان اللغا قيب قادن ان غرحيا دا ايا وحيا باها اسمي دا منتا مقالة بلد وينينا قدوميها قبل كاسي هيران ايا وحو صوبوغ داي إسبتالك ويني كويا لا مقالة بلد ويني هل كاسو او اي جيفان عرور نفق در آدو اي هايزو انتاسي داو ديال وحي احايان وراكي كوكوبنا سيدو كلا قدوبك العكوجين واركينا وحدو كومغلي دونتان واركينا او فافاسان برسا مركو هريق دارير وحي سيسا مناسبة بلاران او لغو ماموسا يهي وريوتا مدحوينها دولة دا كوميل غاركاي صوماليا ومقا عكيقة بدلا يهي دقمة دا ورديقلي ايا واحا لغو قبتاي مقالة دا مقدشو كولان كاسي واحا قوبجوغ صومالي جنرل وغا اها وريهينا عبدالرساق جامع علمي بلاق وربيحنتان انوغا صدري مناسبة داني او اهيد مد آد او بلاران او نسوق من قابي امامو الكا قبل كاربنا دير اي دولة دو كوميل غاركاي صوماليا اسلام مركان اللغو ماموسا يوريكتا او صوصار مدحوينها دولة دو كوميل غاركاي شيخ شريف شيخ احمد تا او مقع اللغة بدلا يي دقمة دور ديقلا او قبل كاربنا دير لونا بيحيي وارتا نبادا وحانا اللغو قبتي مناسبة داني حارونتا مامو الكا قبل كاربنا دير اي مقالة دو مقدشو مناسبه ايا waxaa ka qayb galay madaxweynaha dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed wasiirka ka tirsan xukuumadda ku meel gaarka ee Soomaaliya xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka masuuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ee dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Maxamuud Ahmed Nuur Tarsan ayaa madaxweynaha uga mahadceliyay magaca cusub ee u bixiyay degmadani degmada warta nabadda shacabka degan shacabka degan wadashii cusub ee loo sameeyay ee magac cusub ee warta nabadda ah ee wuxuu la socdaa casrigii laga guurayay colaadda ee loo guurayay nabadda ayada ayaa horseed u noqon doonta in ilaahay ilaaho nabadaynta magaalada iyo ummadda isticgalkeeda iyo wanaagaydii soo celintiisa waxaa soo dhan waxaa runa magacan inuu maareeyay horseed u noqdo waxaan ku rajaynaynaa magac u qalma oo qiimo leh oo taariikhi ah inuu madaxweynaha la siiyey adiguna inaad ka soo dhalaashaan magacaas aan idin deeqo Cabdulqaadir gudoomiyaha degmada warta nabada ayaa iyaduna soo dhaweysay magacan cusub ee madaxweynaha u bixiyay degmadani ay gudoomiyaha ka tahay madaxweynaha dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa gabagabadii munaasabadani khudbad dheer u jeediyay kasoo qayb galayaasha munaasabadani isagoona guud ahaan kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadda iyo midnimada ummada Soomaaliyeed ummad waxa ay qabsatay ee meel ku gaartaa inaan isku tashanno loo baahan yahay gacmahan wax ku qabsano cidii mataqaana dhibaato loo geysto wax tabanaysa madaxa gacanta laga saaro aan soo xushayna midnimada ayaa awoodda ku jirta ilaahay imkiisana waxaan ku kalsoonaa ku qanacsanahay ummadda soomaaliyeed cid kasta oo isku dayaysa inay nabadda dhibaato gaarsiiso waa inaan gacmo bira ku qabanaa isaaq jaamic cilmi balaaq somali channel magaalada muqdisho wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa wuxuu iska fogeeyay eedeemo dhawaantan uu soo jeediyay madaxweynaha dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed hadaba bixirante isku saabsan waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa wariyaha Caluula Nuur Caluula
وزيرك وزارة ورفافين تا حكومة دا الصومالية عبد القادر حسين محمد شاوين او شير شرايتكو قبطي قرون كديارة دها ايادان عدي اي مقالة دا مقدشو ايا اسكفقي اي ايدين اوانو اسو جيدي مدحوينها الصومالية الشريف شيخ احمد ايضاً تاسو كو آدنيد إن قرحي دوان كرد عاي ناشنال تياتر اي مقالة دا مقدشو اي سان وحي لا اسكسارين وسارة دا ورفافين تا دولة دا الصومالية waxaan u sheegay wasiirku in munaasabada maalmo ka hor lagu wargeliyay dhamaan baahiyadaha amaanka qabilsan iyo waliba madaxda dawladda ugu sarsareysa isagoona sheegay in ay hadda socdaan baaritaano muhiim ah wabdi aan aniga hor kacayay oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta boosis gaarsiinta ee dalka aan walaalahanahay Djibouti ee safarkaas wuxuu ahaa safar casuumaad oo aan ka helnay dawladda Djibouti gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo hidaha ee oo ku saabsanaa si xoojinta xiriirka labada dawladood gaar ahaan labada wasaaradood ee arinta qaraxa dabcan sida wasiirku sheegay waa arin tragic ah oo aan dhibaato aad u weyn alxamdulillaahi ilaahi wa mahalla goor walba waan ka tacsiinay wixii dhacay waxaan aaminsanahay hadaan nahay wasaaradda inaan doorkeena intii awoodeena ahayd madax iyo shaqaalaba aan u gudanay oo maqaatina waxaan filayaa inay shacabka Soomaaliyeed iyo masuuliyiinta kale ay ka qabaan arintaas tan la xiriirta qabsashada xafladaha iyo abaalmarinta iyo dabaaldegida waxqabadka noo suura galayna waxay tahay tilmaan iyo muuqaal muujinaya sida ay noo gaantaa inaan wax qabanno waxaan filayaa xafladaas xaflad aad u ballaaran ahayd muddana laga fikiray muddo bil ku dhawaad ka horyaan guddi u saarnay qabanqaabadiisa iyo abaabulinteeda u xil saaran oo wasaaradda ka tirsan dhammaan hay'adaha dawladda ama sida toos ah u qusayso ama hay'adaha nala midka ah ee horumarkeena jecelba waxay si toos ah si dadban buu ogaayeen xafladan dhicitaankeed waxaan isticmaalnay warbaahinta qaran telefishinka raadiyaha jaraa'idka iyo intii kale oo la mid sida website inaan ku soo bandhigno in xafladaas ay dhici doonto waxaan kaloo jiray xaflada ka hor dhacay sida ciyaaraba dhacay sports oo koob loo dhigay koobkaas ilaahay raxmad ha siiyo rag kamid ahaa dadkii oo ku geeriyooday dhibkii meesha ka dhacay taladooda waxay ahayd xaflada weyn baan la sugeynaa marka xafladu ma aha xaflad ka qorsoon shacabka Soomaaliyeed mas'uuliyiinta Soomaaliyeed waxa kale oo xusid mudan mid ku saabsan sugidda amniga iyo amaanka toos ay u qusaysay waxa xusid mudan oo aan rabaa inaan idin la wadaago waqtiyada ay soo dhawaatay oo maalmo iyo ay ka dhinseen in xitaa hay'adaha sida gaarka ah arrimaha u daneynayo oo amnigu ka mid yahay iyo golayaasha iyo gudiyadoodu inay si rasmi ah arintaas ula socdeen aniguna aan hortagay aan horgeeyay kuna casuumay kuna soo dhaweeyay una ballan qaaday in aan ku faraxsanahay inay naga soo qayb galaan marka arintaas waa arin looga wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo muddadii ugu dambeysay dalka dibadiisa safar ugu maqnaa ayaa warbaahinta kula hadlay isla garoonka aadan cade taasi u diraya voices iyo ehladii ay ka geeriyoodeen dhamaan oo ahaa mas'uuliyiintii qaranka aan xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii sportiga ee bisha afarteedii masiibadii ka dhacday tiyaatarka taasoo aan uga tacsiinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ehelkii iyo qoysaskii ka geeriyoodeen muddadaas waan ka maqnayn waddanka haddaan ku soo noqonnay annagoo shaqo ku maqnayn ilaahay waxaan uga baryaynaa inay muxuu ahaa inuu jannadii ka waraabiyo ehladeenna samir iimaan ka siiyo dhammaan Soomaaliya oo idinla samir iimaan ka siiyo tan kale waxaan muxuu ahaa aan rabay inaan ku darsado dhibaatada maalinta dhacday kulley waa darsi aanu wax ka baran karno waana aan garan karnaa in si loo muxuu ahaa badbaadiyo ummadda Soomaaliya aan u baahannahay dhammaan in loo wada gurmado xukuumad keliya iyo ciidan keliya kuma muxuu ahaa looma badbaadin kara qaran waa inaan anagu idil aan wada gulmanaa aan iska qabanaa dhibaatooyinkaas kuwa wada ee aanu muxuu ahaa farta ku fiiqnaa wixii xumaan wada ee aanu muxuu ahaa loo wada kacaa waan aragnaa waa ummad muxuu ahaa rabta inay baabiiso qaranka Soomaaliyeed rabta inay baabiiso jiirkii soo kacay rabta inay baabiiso muxuu ahaa xalurteenii oo weliba ku faanaya haddana muxuu ahaa waxay sameeyeen marka waa inaan iska wada qabannaa oo la arkaa arintaasna muxuu ahaa ayaan ku gubaabanayaa dhammaan Soomaaliyeed oo idil Calula Nuur Calula Somali Channel Muqdisho hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxay ugu baaqday dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya inay dib u eegid ay ku sameeyso qabyo qoraalka dastuurka ka hor inta aan afti loo qaadin warkana waxay noo soo dirtay waa wariyeena Nimca Maxamed Bashiir gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashiir Ahmed Salaad iyo afayeenka hay'adda culimada Sheikh Nuur Baaruud Gurxan oo si wadajir ah shir jiraad ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray bayaan ay kaga hadlayaan xaaladda uu dalku marayo iyo aragtidooda ku aadan afti u qaadida qabyo qoraalka dastuurka dalka
بيان كانوا أي سوى سارين قدقة فلنتا أي هايد علماء الصومالية دو كاكوبنا دور قضبا مهيمة أي وحا سحافة دو أخرية الشيخ بشير أحمد سلاد وواه قدوميا هايد داسي وحان سوجي دينا إن آية كتالين تأمد الصومالية دان لغو كوبين تدفر كتيريس وكدو ليا دونقار أما أركتش الشيء أيضا لغت اللابسان أي أمد إنتين إكلا ليسنا إلا وسين أيو حقيقة نبتة دل كجلتة نمبر لبا وحان عدينا إن إن غبي قرار كالدستور ويهي ميد طيعية دين تا دلك هي دلتا صومالية وحان انتي سبدا لغسو من دوريي دستور رو أن لا تشان قادي كرين واقع كجيرا صومالية ساس درتي وحان أغدق إن شعبك الصومالية المسلمة إن أخذ الله أن سحنت دستور كأساقة صدح وحان سوجي دينا إن دولة حلس كسارته كورقبك يلا سعشادة وحا كجيرا ذلك تحديثة أين كنت روشة فلالك وحلقوية لينا يو دينتا هي أنشح أمد الصومالية قارهان فلالك أي وضان أو ذه الشيشية ذلك كتشوغة ملتري أهان شركة أهان إيو هي أذا أهم أفيانك هيد علماء الصومالية شيخ نور بارود قرحن وإسنك هالي فلالك أبن حمو إيكوسو قرري قدها مقالة مقدشو أيا شيقي إن دولدك ميلقاركا هي أيكا قابسي أبن كوسو دبالد مقالة مقدشو إساقونو قباقي هيدها أمانك إي دولد إني موجيان في جغنان حوغن سيمركاسي أيو حقيجيان أبنك قود إي قدها مقالة مقدشو أينا وقهرتقان فلالك أبن حمو إيوا يدن دنبكوسو قرري وحان سيدو kale waafayaan ku sheegay in dilalka qorsheysan iyo waliba qaraaxyada ismiidaaminta ee ay fulinaysaa xarakada al-shabaab ay yihiin kuwa ka dhana diinta islaamka labada dalka gudhiisa ku saabsan koo dawladda Soomaaliyeed waxaan xasuusin lahaa waddanku inuu marayo marxalad adag marxaladan inay u baahan tahay rageed rag hufan دين له أخلاق له ودنيا له كسمة طبيعية مرحلة ذا أذك شعب كصومالية دو مري إن لجهر مريه سيدا بيان كم كجرتي دناها قال كأ دناها كران كصومالية إن لجهر مريه دناها كران كصومالية قطب كلا بعض الداخلية أودن كجديد سأ وحي كسر زنت هاي الشباب مرحلة هذا الأمر أيوه أنا أكد دولي هرجوغ ياشا شبابنا كلمة عنده لأن يرد الأمر إن هبابينا كلمة عنده هرجوغ ياشا شباب مما لين أيوه لقن كانت كل غميسين مدد بضان وشعب كصومالية كوحة سوق دين لفيه إننا الدنيا آخر بلبات تأدو بسو جيدين إن عقلي يأركت الدين إذا كتاه ما لين أيه سوقت وقف أدنى عقلي له إنه وقف مسلم وصيد عرق الله قال والله جرجال الدين كتكتو أنا أقول ما فهمي نمع محمد بشير صومالي جنرال مقالة مقدشو ورادة بلشيدة رجيت كأه أو كلان كوياشا مقالة مقدشو أيا واحي أقول باقي نهوينك صوماليات إنه يسنككيب غادنين ويرغادة إذا قرحنتها إيه كدا عيا مقالة مقدشو korondo ayaa markan warkan wuxuu inaga soo diray magaalada Muqdisho kulankani oo ahaa mid aad u ballaran oo ay soo qaban qaabisay xarunta wada hadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ayaa waxa lagu cambaareeyay weerarkii isqarxinta ee dhawaan ka dhacay xaruntii golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarkii qaranka qaraxaasi oo sababay qasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaan kulanka ka soo qayb galay xilibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya saraakiisha ciidanka booliska culimada diinka al-sunna wal jamaa mas'uuliyiinta ururada haweenka iyo kuwa ururada bulshada rayidka ee ka hawlgala gudaha wadanka Soomaaliya qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho
waxa uu goorayn kulanka ka hadashay gudoomiye ku xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Canab Xasan Cilmi oo ugu baaqday gabdhaha Soomaaliyeed inaysan ka qayb qaadan isla markaana aan loo adeegsan weerarada isqarcinta ee ka dhaca magaalada Muqdisho waxa uu baaqayaa gabdhaha yaryar ama iskoolaha dhigteen ama jaamacadaha joogeen ama xaafadaha joogeen ama kulaha dadka laynayaa la joogeen inay allihii abuurtay ka cabsadaan oo naftooda hadduu kalaa ummadda ay ku halaagin aakhirana ay cadaab fiisan oo waxa diinta in lagu laynayo oo maskaxda lagaga shubayo oo la leeyahay jannaad gelaysa jannada waa la shaqaysta maaha dad inta lagu gudo lama odhayo janna qofkaasi gala qofkan ilaahay subxaana watacaal gaal iyo muslim isagaa abuuray risala iyo waasaca iyo adduunka iyo waxay haystaan ilaahay ba siiye ilaahay baa la xisaabtamay gabadhaba soomaaliyeed shan iyo toban jirta iyo wiilyaba soomaaliyeed shan iyo toban jira lama xisaabtami karaa allihii abuurtay iyo la xisaabtamay cadaad iyo janna loo samaystay laba wadan la sameeyey waa khalad iyo saxa waxaan leenahay gabdhahan yaryar ee markii laba sameeyey gumaadka iyo qalaxa in ay ka waldoodaan dhibaatadaas taliyaha qaybta bartamaha gobolka banaadir ee ciidanka booliska gaashaan la sare garaad Nuur Cabdulle oo isna halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda ammaanka isla markaana booliska lagu soo wargeliyo goobaha munaasabadaha ay ka dhacayaan si loo xaqiijiyo nabadgelyada goobahaasi sugitaanka amniga awgiis dadku ay u duloobaan waxna ay ka wada qabtaan amnigu cidanka keliya mas-uul karo wuxuu u baahan yahay inuu war helo qofka amniga sugaya ama mas-uulka ah warkana wuxuu ka imaanayaa xagga bulshada dadweynaha marka ay si wanaagsan uga shaqeeyaan amniga ayuu amnigu waxtar wax ku ool noqonayaa waxaa loo baahan yahay marka sida hoteelada kale sida meelaha kale oo cashimada lagu dhigo in lagu dhigo waqti ku filana la siiyo inay dibisu amniga diyaariyaan marka hore waa la diyaarinayaa goobtii la diyaarinayaa marka xiga dadkii imaanaya ayaga ruuxooda la fidinaynaya marka saddexaadna inta ay ku jiraan buliisku gudaha iyo dibaddaba waa la joogayaa sidaas ayuu arduu kusugnaanayaa sidoo kale mas-uuliyiintii kulanka ka hadashay waxaa ka mid ahayd gudoomiyaha guddiga haweenka caruurta iyo xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanad Xaawo Cabdullaahi Qiyaad oo iyadu baaqay kala duwan u jeedisay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda ku meel gaarka Soomaaliya waxaan leenahay hay'adaha bulshada waa inay goobaha ay dadka dadweynaha waa markii saddexaad ee shacabi la baabiinayo markii afraad weeyaan waxaan leenahay dowladda waxyaalaha dhaliisheedana waan sheegaynaa waxyaalahay ku saxan yihiinna waan sheegaynaa dowladdu aad iyo aad ayay mudug ugu maxay ayday wax uga qaban weyday amnigii amnigaa ka jira xamar amnigaa ka jira xamar amnigaa ka jira xamar shacbigii baa loo yeelayaa hooyooyinkii baa loo yeelayaa haddana waa la qarinayaa waxa weeyaan marka hore waa inay amniga sugaan ma waxay ka liitaan hoteeladan amniga suga ee dadka jiifaha ka liitaan ma dowladda hoteelada ka liidataa beesha ay isugu yeelaysa waa inay qaadaa haddii kale mas-uuliyiinta goobta loo diray waa la soo xidhaa kulankani lagu cambaareynayay qarixii dhowaan ka dhacay tiyaatarkii qaranka ee khasaaraha nafeed geystay ayaa horey waxa uu cambaareeyey madaxda ugu sareysa dowladda ku meel gaarka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed Cabdul Qadir Cali Xuseen Koronto Somali Channel Muqdisho kulan looga soo horjeedo ugaaso dhawaantan la magacaabay ayaa isaguna waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho sida warkan ay ku soo direyso wariyaheena Nimca Maxamed Bashiir wax garad iyo culimoodiin ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka digay magacaabida ugaasiyo iyo salaadiin maalmahan basiis dabajooga loogaga dhawaaqayay gudaha magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya
waxgaradkii kulankii maanta ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta ayaa baaq u diray shakhsiyaad ay sheegeen in gudaha magaalada Muqdisho ay uga dhawaaqeen laba ugaas oo ay yeelato mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Ee shalay ay dhacday rag siyaaseena abaabul ay sameeyeen oo u dhacaya siyaasadda soo socota arrimaad nin u yeelataan hadhow magacaas ugaasnimo aad ku adeegsatiin sidaas awgeed waxaan ka digaynaa arrinkaasu arrin jira inuusan ahayn arrinka murusada ugaas xaggiisiina uu taagan yahay markii ugaaskay dhintay in muxuu ahaa guddi loo saaray guddigiiyo weli ku jira shaqadeena in ragdaf iyay yidhaahdeen wiil ay ku duubeen meesha la yidhaahdo Jacar markay maqleen kaasna qolo kale hal daf iyo tir ceelbuur ku duubtay labadana sidii loo kala duubay weli ay u magacaaban yihiin oo wax isu keenay ayan jirin haddaan laysu keeninna labadiba wax hadda ugaasaar u dhisan ma aha madaxweynaha qabiilka ugaaska waay ugaaskii saddex sano ka hor u dhintay kabacdi laba wiil uu dhalay ayaa muwaafaqada inta luntaa midba meel lagu duubay waxaa la isku dayey in la mideeyo oo dhaqankii la mideeyo oo maadaama ugaas mid uu yahay mid laga dhigo adiga rag siyaasiin ahoo beesha ka tirsan ayaa xoogaa maaragtay dariiqii dhaqanka inta laga weeciyaa siyaasad la geliya dhaqanka waxaa dhacday meesha odayaasha looga yeeri lahay in looga yeeray dad shakhsiyaad ah oo ujeeda laga leeyahay waxaa dhacday dadkii dadka ugu waaweynaay oo ugu mudnaay oo kaaba qabiilada ahay inuusan hal nin ka tegin yaan dhimashay ku tahay midka hadda xaaladaas ewel dhaawac oo haya hadda dhimashay u tahay maxaa jira marna waa dadku dhaawac marna waa u dhintaa wax ugaasoo laysku raacay oo mutafac aleh la yidhina ma jiraan ugaas laysku raacsan inuuna jirin yaha ka mida nabado oo la yidhaaho cabdi casiis axmed maxamuud cali la yidhaaho taasaan u sheegaa idaacadaha iyo muslimiintana dhegaysa maca maxamed bashiir soomaali jenaral magaalada muqdisho shirweynihii urur siyaasadeedka wadan ee uga socday magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi waxaana halkaasi lagu doortay hoggaan cusub oo u yeelanayo ururkaasi sida warkan uu ku soo diray maxamed faarax omade shirweynahan uga socday magaalada Hargeysa urur siyaasadeedka wadani muddo laba casho ah ayaa lagu doortay hoggaanka rasmiga ah ee ururkani yeelan doono iyo sidoo kale musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u matali doona urur siyaasadeedka wadani waxaa kale oo lagu doortay shirkan guddiga fulinta ee ururka oo ka kooban 53 xubnood golaha dhexe ee urur siyaasadeedka wadani buugga barnaamij siyaasadeedka ururka iyo weliba xeer hoosaadka ururkani ku dhaqmi doono hoggaanka rasmiga ah ee loo doortay urur siyaasadeedka wadani oo ka kooban gudoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa gudoomiyaha koowaad loo caleema saaray gudoomiyihii hore ee kumeelgaarka ahaa ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro isla markaana noqon doona murashaxa madaxweynaha u matali doona urur siyaasadeedka wadani waxaana sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeenka loo doortay Axmed Muumin Said waxaa sidoo kale isla madashaasi lagu doortay afar gudoomiye ku-xigeen oo ay ka mid tahay haweenay kuwaasi oo si rasmi ah u noqon doona hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka wadani dhammaan mas-uuliyiintan iyo xeerarkan ayaa lagu ansixiyey cod gacantaag aqlabiyada oo ay ku meel mariyeen ergooyinkii ka kala yimid dhammaan gobollada dalka ee ku sugnaa madashaasi gudoomiyaha rasmiga ah ee urur siyaasadeedka wadani ahna murashaxa madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Ciro oo doorashada kadib halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa uga mahadnaqay ergooyinkii ka soo qayb galay shirkan muddada labada cisho ah ka socday hotel Mansour ee magaalada Hargeysa waxaanu sidoo kale wax ka sheegay himilooyinka urur siyaasadeedka wadani Thank you.
gudoomiye ku xigeenka rasmiga ah ee urur siyaasadeedka wadani ahna murashaxa madaxweyne ku xigeenka u matali doona urur siyaasadeedka wadani doorashada madaxweyne ee soo socota mudane axmed muumin seed oo isna halkaas hadal kooban ka soo jeediyay ayaa uga mahadnaqay ergooyinka u doortay tayd labada cishaa ee u socday ururka wadani iyadoo gudoomiyaha shir gudoonka shirku uu halkaas mahadnaq ballaaran uga soo jeediyay ergooyinkii iyo dhamaan taageerayaasha ururka wadani sida habsamid ahayd ee u socday shirkani isku soo wada duubo shirweynahan maanta soo xirmay ayaa ka mid ah shuruudaha ay gudiga ururada siyaasadu ku soo rogeen ururada siyaasadda inta ka horeysa maalinta kama dambaysta ah ee loo qabtay inay soo buuxiyaan shuruudaha hor yaala maxamed faarax oomaade telefishinka caalamiga soomaali channel hargeysa qaar ka mid ah ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada boorama ayaa waxay iyaguna aragtidooda ay ka dhiibteen dhawaantan gudigii uu u soo xulay madaxweynaha somalilan ee shirka lala yeelanayo soomaaliya iyo somalilan warbixintana waxaa ka soo diray magaalada boorama wariyaheena cabdifitax axmed qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimada gobolkan oval ee magaalada boorama ayaa maanta waxa ay falanqeeyeen fikirkooda ku aadan qaabka uu madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaayo u xulay gudiga uu u xil saaray inay ka qayb galaan wadahadal u bilaabmaya somalilan iyo soomaaliya dadkan oo qaarkoodayna kula kulanay gudaha boorama ayaa waxay cabireen dareenkooda waa cadaalad darro beel dhan baa ka maqan oo ciisaha ka maqan ummadana in la wada hogaamiyo ay wixii siyaasada ka wada qayb qaataan ayaa saxa horeyna waxa u dhacay 19 wafdi ayaa somalilan dibadda uga baxay nuucay doonaan ahaadaan mar waliba madaxweynuhu wuxuu u badiyaa beesha uu ka soo horjeedo hadday guddi siyaasadeed tahay hadday guddi dhaqaale tahay hadday guddi nabadgelyo tahay wadankana isagaa madaxweyne ka ah santa wasiir waxaan ubaa inay noo soo qaadayaan wixii somalilan xaq u lahayd hadday tahay dahanti hadday tahay gar hadday tahay go-aan aan ku wada qanci karno hadday tahay dee waxa wixii aan fulin oran uu kow ka yahay aqoonsiga jumhuuriyadda somalilan waan waafaqsanahay loo diro soomaaliya si aan run ahaantii wasiirada loo magacaabay inay kasoo tala bixiyaan ay la soo fashadaan in xukuumadda soomaaliya aad baan u taageersanahay waana ku faraxsanahay inay isku soo dhawaasho iyo wadahadal ay siyaasada dhexmaro soomaaliya iyo somalilan ka qabo guddiga oo wasiirada madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaaye magacaabay waxaan u arkaa inaan u waafaqsanin dariiqii sababtoo ah maaha maanta maalintii lala hadlayay xamar waayo iyadoo muddo yar u hadhay oo iyaduba sii socota maaha maanta in lala hadlo haddii ay ka maarsan weydo uu haddana gartay in lala hadlo waa inuu saadiinta iyo madax dhaqameedka kale u diro iyo boqorada dalka kaligiis mar walba uga dambeyno hal mar jaani siino inuu waddanka hogaamiyo waa lagama maarmaan oo sidii aynu u dooranay aynu ugu daba joogsano waxayna ila tahay guddidaas inay tahay guddi xul oo wax badan inoo soo kordhin doonta soomaalida inteeda kale hadday goon isku taag iyo ixtiraaf inu siiso dunida inteeda kale runta waxaynu in badan 20 sano ka sugayna waynu ka helayno marka mar walba anu waxaan taageersanay madaxdeenna go-aanadooda inaan uga dambeyno kuna taageerno fikriyan horta anigu waxaan ka qabaa runtii dee wax ma taqaanaay faa'iido ama mugliga kasoo kordhin maysa ayaan filayaa xubnahana haddii aan ka hadlo runtii 3 xubnood la magacaabay ee wasiirada ah intooda badan waxaan aaminsanahay
إن جد سعودكي يو إن تاريخ دي سومالان أما وحي أي سوق جين لهيد سومالي وخلاي وشين لهيد إن يخرج بدن الله سبحانه مشان عبد الفتاح أحمد سومالي شانل مجال دبورنا إيش صباح بلارن أو ربشة وطا يا وحل شيء يا إنه كده عيا دقمة بوهاد له ربشة هن أيا وحل شيء إنه دمام بعيسى مايا نجوبه جناسيه أو أبابة لولا بي هذا بار ربشة هن سوماتك ربشة ها وطا يا وحل شيء يا إنه سو أبابلين ورده هواين كا يكون دقن دقمة سي يجو قصه رجيدا دقمة سومالي لان أوريكو سكان دقانة هوسي ماذا دقمة سي بوهاد له سيدا وركن وقصه دري وري هنا علي دكجر او كسوغر مغالا دابو هودلي sabaxan balaaran ee ka dhacay maanta magaalada Buuhodle xarunta gobolka aan ayaa lagu xulay dhamaanba goobaha ganacsiga waaweyn ee magaalada Buuhodle mana aanay jirin wax meherado ka furna maanta magaalada Buuhodle sabaxan waxa soo qabanqaabiyay ururada haweenka ku dhaqan magaalada Buuhodle gaar ahaan ururka guuta koobaad waxayna ka cabasho xoogan kaga muujinayaan ciidamada Soomaaliland ee ku sugan deegaanka Sool joogto meega agle galgal oo ka tirsan guud ahaan ba gobolka Cayn iyo waliba wararka ciidamada Soomaaliland ku soo qaadeen deegaano kamid ah gobolka Cayn annagoo halka u soo baxnay maanta oo magaaladeedii rafaacnay waxaan u rafaacnay maatooyinkayadii iyo xoolahayadii oo mal iyo booyadaha lagu daldalay ceelashayadii iyo magaaladeedii tuulooyinkayadii dad ku cab jiray masaakiinta iyo xoolaha dhaqatada ah oo laga hiilay oo calaf lagu soo ticiyay aan u dhannignay beesha caalamka waxaanu ka cabsaynaa inay hoos u eegto arrinta maxay ahayd siilaaya nagu sameynayo ee maatooyadii iyo xoolahayadii ay bacad ka yaaliin ee xoolahayadii ay maxay tahay haraadka u baxteen ee xoolahayadii okay ana hadal waxaan magaalada iyo dhamaanta u rafacnay waan aruur iyo islaan iyo gabadh yar iyo gabadh weyn aan qoraxda u wareegayna islaanay nagu soo guulay dabadeedna wixii halka ka dhacay bartilmaameedka oo furinta ka shishay sare aan tagayna oo aan soo joogto tagayna oo aan meegaad la tagayna waxaan doonaynaa adduunka dawladda ku meel gaarka ah madaxweynaha raisul wasaaraha inaanay ka qarsanin indhaha xuquuqda aadamaha dadka u dooda oo dhan islaam iyo gaalo inaan indhaha laga qarsanin siilaanye ciidankiisa nagu soo duulay tan raayiga magaalo loo xiraadiy maan ka naxaseere ani uga madan baahay dayna wila isaga soo duulay oo nagu yini dalke war habeenkii hasee xanira oo dada ka kaca sumac qiiqayay oo sanada furfura kasaga hagiihiti oo dardarra aadan hangeedna loogu soo gaban iyadoo aanan u fariisaneynin habeen iyo maalin aan weerar ku nahayna ay weerar nagu yihiin anana aan waxa ku dirirnahay iyaguna ay maartay ee fanaan raadis yihiin in badan loogu baaqay inay nooga baxaan ee degmooyinka ay naga haystaan ee meesha la soo joogto maygaagle tabaatay sabaxan maanta ka dhacay magaalada Buuhodle waxaa la qorsheeyay inuu sii socon doono muddo 10 cisha inta ciidamada Soomaaliland isaga baxayaan deegaanka Sool joogto meegaagle kalshaale oo dhamaantoodba ka tirsan gobolka Cayn dhinaca kalena goobahii lagu dagaalamay maanta ayaa laga dareemayaa dhadhaaqyo ciidan iyo xiisad culadeed halkaas ka soo abuurantay iyadoo shacabka Buuhodle ay maanta ku qulqulayaan goobaha hore ee dagaalka labana uga xiisadu iyo dagaaladan hadda ka soo cusboonaan kara gobolka Cayn halka ay sal iyo cidhib ay dhig doonaan Cali Cismaan Isbaal Dr. Telefishka Calamiga Ismaali Channel magaalada Buuhodle xarunta gobolka Cayn qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi ayaa waxay ka codsadeen maamulka Soomaaliland in la sii daayo injineerka dawladda hoose ee Boorama oo in mudahaba ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Boorama sida warkan uu markala ku soo diray Cabdi Fitaa Axmed
قار كم إذا دل يرضى كل قن بورا ما أمان تشير جرائد كو قبت مقالة بورا ما أيا وحا أي حكومة دا السومالي لان كعود سادين إن أي حرية دي سديب أغو السوعلي سو إنجينير كالدولة دا هوسي مقالة بورا محمد حسن عمر قندي أو مالميه أغو دنبيا كوحر ما صليق الدحي مقالة بورا ما دل يرضى أو شير كم جرائد قار كود كهضي أيا وحا هذا لضوضة كم إذا ها أنا قد دل يرهان شرعيقا سومال لان وانوه قاسن هاي شرعيقا سيدي سوانا وان دورنا qof walba anigu og yahay yani ciidiisu hooyo waxay tahay qofna lagama yaabo wixii sharciiga Soomaaliland inuu ku xad gudbo waxaan si sharciya waafaqsan anuga codsanayna dawladda inay ninka xiran ee injineerka in haduu sharci yani haduu dambi leeyahay inuu dambigiisa ay ku qaado haduuna dambi lahayn xurriyadiisa ay u soo celiso ay in sida ugu dhaqsaha badan لوج نوكتاي ان مخدي لو سو دايو هادي لوغ وايي دميغاس واي وها هوران او شيغو مقالا ان كيس با لو وايي با كيس با لوغ هاينبا وحانا مي قفكو تدوب عيشو غودود هادي نوكتا كيس لوغ سو وايو ان خوريديس لو سو عليو ديرتي غوبل خل اودل يسلل يي غبلي ان ميش خو دان لهي ني كانو ميركي غو ريسل ليدي او دد بو خري محكمه د لغي اسغو مرغا لا سو مغاوي او دد كان مغا غوبل كا يميديا سو مغاوي ان دبيليال فرا بدن isagu si xurriyad leh ayuu saldhiga u tagay maxkamadda lagii maxkamadda markii lagii maxkamaddu waxay tiriday dambigay asal soo raaciyo ama ragii kale dambiilayaashii lama raacin ilaa maalintii la maanta wuu xiray xubin loo mid la soo galo waninka ma sharciga dad maxkamadda la keeno maxkamadda la soo taago oo wixii lagu xukumo markaa hadii ay ku soo baxdo markaa waan anagu ku taagan taagarsanayo da anagu ku difaac meena musulmaas qowa hadii ay soo baxdo hadii kale ninka xurriyadiisa si aan shuruud lahayn ninka loo soo daayo Cabdi Fatax Ahmed Somali Channel magaalada Boorama waxa garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbere lagu soo dhaweeyay wasiirada dawladda wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland waxaana soo dhaweyntaas ka soo qayb qaatay mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee gobolkaasi Saaxil sida warkan uu ku soo diray Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay waxa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbere lagu soo dhaweeyay wasiirada dawladda wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Ismaan Cabdullaahi Saxardiid oo loo yaqaan Cadaani oo dhawaan madaxweynaha Soomaaliland xilkaasi uu magacaabay waxana soo dhaweynta wasiirada dawladda ka soo qayb galay madaxda hay'adaha dawladda ee gobolka Saaxil oo ay ka mid yihiin maayarka degmada Berbere ku xigeenka bara saabka gobolka Saaxil maamulayaasha kastamka Berbere iyo cashuura bariga waxa ay soo dhaweyntaasi hor kacayay maayarka degmada Berbere Cabdulla Maxamed Carab iyo ku xigeenka bara saabka gobolka Saaxil sidoo kale waxa socdaalka wasiirada dawladda weelinayay oo ay safarka diyaaradda ku kulmeen wasiirka macdanta iyo biyaha Soomaaliland Hussein Cabdi Ducale soo dhaweynta ugu horeyn waxa hadal kooban ka jeediyay bara saabka xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo wasiirka macdanta iyo biyaha wasiir dowlad dhawaan oo madaxweynaha Soomaaliland u magacaabay wasaaradaas iyo wasiirka la socday macallinta biyaha injineer Ducale marka aad ayaan wasiir ku soo dhawaynaynaa gobolka Saaxil ahaan iyadoo bulshadii reer Saaxil bulsho badan oo ka timid Berbere Burco iyo Hargeysa ay halkan yihiin oo aad ku soo dhawaynayaan oo aanan sidan oo kale aanan hore u arag wasiir si loo soo dhaweeyay laakiin waxa filaya culayskaaga iyo miisaankaaga inay caddaynayso marka wasiir soo dhawaa waxaan runtii farxad gaar ah arto aniga waxa ay ahay in saaxiibkay Ismaan Saxardiid Cadaani aan maanta kula kulmay Dubai erinka ka soo socda inaan soo galbiyo sharaf weyn baa runtii ay tahay ma filay demokraasi inaan yani waa filayay inaan muuqdo wiimar iyo wasiir wiimar iyo markii la magacaabay soo diyaar garoobayay laakiin waan aad baan ugu farxay markii wiil waan joogaa isku diyaar badan wasiir dawladda wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Ismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani ayaa isna dadweynaha iyo mas'uuliyiinta dawladda ee soo dhaweeyay uga mahadceliyay soo dhaweynta diiran ee ay ku qaabileen waxaana hadalladii wasiir dawladda ka mid ahaa sida tan khadar aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa meerkii Cabdulla aad baan ku salaamayaa Cabdulla ruuxaantii soo dhaweyntan quruxda badan waxa halkan deed rag badan oo aan garanayaa ayaa jooga iyo ruuxaantii shaqaalihii dee maaliyadda oo aad u fara badan oo aan runtii aan qof qof isu baran doono mustaqbalka haddii ilaahay nafta noo daayo maalin aad iyo aad farxad ruuxaantii
إله شخصيا وي وغاشة هاي عديت هاي وضي عشرة يو شغالة من عندي هاد المسؤول وي دمانتود واحدا كورن ما يو سارد دي هاولا هايقة يو وحا عن قبان دونو واي وحويين عن الان امت وحا عن قبا انا دونك وحبا بدن كيهلي وعن حاكو لها اما الدلال هنغطو اما هايضا هنغطو حالة داي سومرين أنا كور حفر ومر قاري كرتام كرتام وحان دنينا يا عم كنتي وحوي وقوة الحسن يضيرتا يا عم مهلا ما حقول هذا كنتي أبا هني لك عقاب دكتور كواسا ما حقول هذا إذا نمدنا كنترتا وما دون عاية هينا ما حقول هذا وحياة وقبان كرانا وقبتان إلى هنا أكبر يو هذه كبر إذا عن رنا هانتي أنا جا يو أنت حلك سومالي لا مهيس هر كودونا هذا إني لهي كقولي إني لهي ما حقول هذا وتص طريق الصحة حق يعدالة حق يعدالة محمد عبد الله السوفريسته تلفزيون كعالمي الصومالي شانل مقالة بربر حقيها عصب دولة هوسة مقالة برعو أيوه حلكي وكلا وريجي حقيه هراء دولة هوسة دمجداس برعو سدوار كانوا كصدري محمد عود محمد حقيها عصب دولة هوسة دمجد برعو مستر آدم علي صالح أيام منتس رسمية حلكي سوكلا وريجي حقيه هراء دولة هوسة برعو عثمان محمد شيخ ويسقى دوانا يحل كاسي كقاطي وزارة داريمها قدها سوماليلان وحانا مناسبة دا يحل كان يكولي كرو وريقا ينو مانتا لغو قبطي والكشرارك الدولة دو هوسي ادق مدى برعوكاس وقايب غلاي مسؤولين تمام الكوغو الكتغرير ما يركا برعو يشقالها الدولة دو هوسي وحانا وغورين باكولان كانيكا اللي ما يركا برعو مستر محمود احمد حسن دقلا بوشيغي إنه يسيب بلارانو سودوين ايان حقايا عصوب الدولة دو هوسي هاتان اللوسو مقعابي إسلامر كان اي حقايو هوريكوسي سيغوتين ايان كولان كاني taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Dheeg oo isaguna kulankan ee hadal la kooban ka soo jeediyay ayaa qiray in wada shaqayn wanaagsan ay hore uga dhaxeysay xogayaha hore ee la bedelay isla markaana ay xogayaha cusub ka filanayaan inuu sii wadi doono xiriirka wanaagsan ee ka dhaxeeya dawladda hoose iyo ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer xogayaha cusub ee gobolka Togdheer Mr. Aadan Cali Saalax ayaa isaguna halkaas hadal la kooban uu ka soo jeediyay ku sheegay inuu yahay shaqsi reer Burca oo diyaar u ah horumarka gobolka maayirka iyo shaqaalaha kale ee dawladda hoose uu ku codsanayo wada shaqayn wanaagsan anigu waxaan ahay nin reer Burca Burca ku dhashay ku barbaaray wax ku bartay ilaa dugsi sare laga gaadhayo kadib waxaan tagay jaamacad haddana Itoobiya u sii dhaafay jaamacad kale takhasuskaygu waxa weeye accounting and finance marka intaas ayaan iyadana taariikhdayda kaga baxaya ta kale kolay waa cusub tahay nin weyn oo in badan shaqeynayay oo lagu bedelo nin dhalinyara oo saaxada ku cusub oo shaqooyinka ku cusub hogayo hore dawladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Sheekh oo isaguna halkaas ka soo jeediyay khudbad dheer oo kaga xog waramaya waxqabadkii dawladda hoose muddadii uu joogay oo gaaraysay 10 bilood ku sheegay inay wax badan ka qabteen dhinacyada waxbarashada caafimaadka iyo waliba arrimaha bulshada isagoo sidoo kale xusay in miisaaniyadda dawladda hoose uu ku yimi kor u kac gaaraya 300% hogayo hore isagoo si duur xul ah uga hadlayay xilka qaadistiisa ayaa xusay inaanay jirin wax musuqmaasuqa iyo xil gudasho la'aan qaranka oo lagaga qaaday jagadani xogaynimo balse ay jiraan eedeymo kale oo siyaasadeed runtii wax waliba qadarka Ilaahay laba ku yimaadaan aniguna yaqiinteedu saasay ku tahay maantana si farxad leh cidna halkan ka aanayn maayo mar hadaan maanta laygu bedelin waxa Ilaahay mahadiyay mar hadaan maanta laygu bedelin waxa weeye in shaqadiisa laysu ku aha mar hadaan laygu bedelin musuqmaasuqba laga qaaday xilkii mar hadaan laygu bedelin waxa weeye ninkaasi nin shaqadiisa sagsaagi jiray oo uu marqaati ka yahay gudoomiyaha deegaanka xildhibaanada golaha deegaanka shaqaalaha dawladda hoose iyo dadweynaha reer Burcaba intaas ayuu marqaati ka yahay sahrabul caalamiin wax allaali wixii kale la doono baa lagu bedelo udub buu ahaan jirayo kale ahaan jir wixii la doono kale baa lagu bedelo gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Axmed Ayir oo gabagabadii xafladani ka hadlay ayaa soo dhaweeyay xogayaha cusub ee dawladda hoose ee ballan qaaday inuu la shaqeyn doono isla markaana loo baahan yahay in maamulada gobolka iyo degmaduba
ay gacmaha isku qabsadaan sidii gobolka Togdheer ay u horumarin lahaayeen. Waxaana geesta kale bada saabka gobolka Togdheer isagoo ka hadlaya siyaasadda xisbiga talada haya ee kulmiya uu sheegay inaanay jirin cid si gaara loo beegsado inuu ka tirsanaan jiray xisbiyada ka jira dalka, isla markaana looga rugsayo shaqooyinkooda. Toosi lahayd wada shaqayn waa shaqo wadareed oo dhammaan inaga wada dhexaysa oo waajibina wada saarana inaynu wada shaqaynaana degaan iyo gobol dhammaan ahaan iyo shacab waa mas-uuliyad aynu wada leenahay. Taasaana aynu ku wada dhaqmi karaa, taasaana aynu ku wada ku horumarin karaa gobolkeenna. Ugu dambeyntiina xogayaha cusub ee dowladda hoose ee Burco ayaa isagu ka mid noqonaya duufaanta xogayaal tiro badan oo isaga kala dambeeyey xilalka xogayaanimo tan iyo wixii ka dambeeyey aasaaska Jamhuuriyadda Soomaaliland sannadii 1991kii. Maxamed Cawad Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Somali Channel, Burco. Gudoomiyaha gobolkaasi Hiiraan ayaa maanta waxa uu soo booqday isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Beledweyne, halkaas oo ay jiifaan caruur aad u fara badan oo nafaqo darro ay halkaas ay ku hayso, sida warkan uu ku soo diray wariyaheena Cismaan Aadan Carays. Qasada uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan ugu tagay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay qayb ka tahay booqashooyinka gudoomiyaha gobolka Hiiraan ugu kuurgalayo howlaha isbitaalku u hayo bulshada iyo waxa looga baahan yahay hay-adda NSF gacanta ku haysa isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne inay u qabato bulshada reer Hiiraan oo ay u yimaadaan ayna kana howlgalaan isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, maadaama kol sii horreysay uu damaanad qaaday maamulka gobolka Hiiraan in amniga hay-adaha ay iyaga gacan bir ay ku qabanayaan. Intii gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu ku sugnaa isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ayaa qaar ka tirsan mas-uuliyiinta isbitaalku ay ka warbixiyeen xaaladda isbitaalka iyo booqashada gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax uu maanta ugu yimaaday, taasoo ay sheegeen mid farxad leh inay soo dhaweynayaan Soomaaliyana matalan laga keenay bukaanada jiifo iyo gobolka Hiiraan degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa. Sida arkeenna dad badan ay jiifaan isbitaalkan, dadku waa gacan ku haya hay-adda NSF oo maanta aad hawluhu aad dhino oo aad u xasaasiya ka wado degmada Beledweyne, gaar ahaan isbitaalkan. Hay-addana waxay jeceshahay inay timaado isbitaalka oo ay soo booqato, maadaama aynu weli aysan imaanin muddo dheer, ilaa 5 sano aysan isbitaalka aynu soo booqan. Marka waxaan ka rajaynaynaa maamulka gobolkan Hiiraan inay fududeeyaan sida uu gudoomiyaha hadda ballan qaaday in fududeeyaan sidii ay ku imaan lahayd hay-adda ay u soo booqan lahayd, shaqada ay u arki lahayd, shaqada meesha ka socoto. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa gobolka maamulkiisa aan ka soo codsanaynaa annagoo maamul ahaan isbitaalka guddigiisa mitaan codka ku saarnay inay noo fududeeyaan hay-addu ay timaado isbitaalka soo booqato. Aydheer ku aragti wax meesha ka socda. Isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ayaa isaga isbitaalka ugu weyn gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, kaasoo ay u dhal yihiin adeegi kaa oo daboolay baahida boqolaal bukaan ah oo iyaga isbitaalka jiifa oo laga kala keenay degmooyin iyo tuulooyin oo simaada gobolka Hiiraan. Iyadoo isbitaalku ay jiifaan caruur aad u fara badan oo nafaqadarro xoog leh ay ka muuqato, kuwaasoo ay dhaleen qoysas danyar ah oo iyaga markaasi aan awood u lahayn inay caruurtooda geeyaan isbitaallo caalami ah. Waxaa jiifo ilmaha oo nutritionka ama nafaqadarada waxaa laga keenaa dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka ku xeeraysan gobolkan magaalada Beledweyne. Cunugan waxaa loo sameeyaa wax loo yaqaano feeding program, waxaa la siiyaa caano isugu jira absolute fasted FMR iyo hata ITFC-ga. Sidoo kalena isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa jiifa haween iyo rag iyaga qaba xanuuno kala duwan, kuwaasoo eegaya inay walaalahooda Soomaali ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ay markaa gurmada usoo fidiyaan. Iminku waxaa jiifa caruur aad u fara badan oo ka kala keenay tuulooyin ku tirsan magaalada Beledweyne, kuwaasoo ay jirkooda ka muuqato nafaqo darro sida ay sheegeen dhakhaatiirtu ku hawlgalaa caafimaadkooda. Si kastaba ha ahaatee, jaalidaha reer Hiiraan ayaa waxaa loola qabsamaya inay wax ka qabtaan ama usoo micinaan walaalahooda ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya, gaar isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, oo iminka ay jiifaan caruur aad u fara badan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga, Somali Channel, Beledweyne. Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ah suldaanka beelaha Gabooye ayaa waxa uu baaqay maamulka Soomaaliland in beeshooda lagu daro xubnaha dhowaantan uu madaxweynuhu Soomaaliland u magacaabay inay wada hadal ay la galaan Soomaaliya, sida warkan uu ku soo diray mar kale soo fadhiistay.
سلطان محمد أحمد إسماعيل وآه سلطان كبيلها قبوية قبل كساحل أيها حكومة دوقو باقيين بيشو دا لغا قيب قليو حبناها كقيب قليو دا هدالة دا دولة دا سومال لان يا سومال يا عدوان يالان دونان إلا فيلا يوين اي دوان إسا صوهر فريستان لبدا دولو دو ديساقو سلطان كو كدو دي إن إلا حجعلو كقبان سومال لان بيلها كلنا يلسميهين وحا كلو أو سلطان كو حكومة دا كولتليين إي سامية دا اي بيلها رير سومال لان كيلان حكومة دا سومال لان اي بيشي سنة lagala mid digo isagoo amaan gaar ah u soo jeediyay maayarka degmada Berbera Sultanku Maxamed Abdi Bismillaahir Rahmaanir Rahiim aniga oo Sultan Maxamed Ahmed Ismaaciil kaanta soo saaray fi Soomaaliland waxaan yar ka oranayaa arinta gudidii loo saareeyay wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland Soomaaliland wada kel xaq baan u leenahay yaa soo saaray dadku weynahay adiyaanu siyaasiinta gaweynaa siyaasiinta gaweeyay cid laga gadaro suladiinta gaweeyay cid laga gadaro culumadeeda cid laga gadaro waa xaq bay nagu tahay inaan u hadalno Soomaaliland dhibaatooyin kan leenahay bulshada reer Soomaaliland minnimada wada jirka Soomaaliland meel hal lagu soo wada jeedo madaxweynaha waxaan ku burrinaynaa waa dadka laga tirada badan yahay waa kula shaqeeyaa waxuu sibigaaga yeelay shaqeeye inaad mar walba ka tagta kaamaanan mutasim madaxweyne wax ka weyn baan ka eegayni inaad guddi naga rabta xaq ugu ma lihin wasiiraanu ka eegayni agaasimeyaal baan madaxweyne ka eegayni madaxweyne ummadan waxay xaq u leeyihiin mar xaq baan u leenahay oo reer Soomaaliland baan u nahay maamulka gobolka saxiib ugu horreeya duqa magaalada Berbera Cabdulla Maxamed Carab gudoomiyaha gobolka saxiib ramax waxaan naqbalaana baan soo jeedinaynaa si ay gobolka u horumariyeen haddii laamiyo noqoto haddii galoomo noqoto haddii bilic kale magaalada ay noqoto dhiskay ka bilaabmeen ee fasaxeen waxaan ugu soo jeedinaynaa waxaan naqbalaana halkaan ka sii wada u leenahay Maxamed Cabdullaahi soo fariiste telefishinka caalamiga Soomaali Channel magaalada ururka bisha caas oo dhaq raashin ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ayaa waxa ay gaarsiiyeen magaalada Aynaba محمد آدم درير أيا وركن وحو كسو دراي مقالة داسي عينبا iyadoo ay dhawaanii uu dambeeyay guud ahaan gobolka Saraar ka tagnayd xaalad abaareed oo daran markaana ay sidoo kale ka dilaaceen degmooyinka qaar kood ee cudurka jadeecada ayaa maanta markii ugu horeysay ay deeq caawimaha soo gaarsiisay hay'adda bisha cas dadka abaaruhu saameeyeen iyo waliba dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar maamulka gobolka Saraar iyo kan degmada Caynaba ayaa si wada jir ah ugala wareegay hay'adda bisha cas raashinkaasi oo saarnaa in ka badan 10 gaadiidka xamuulka ay isugula jiray bariis sonkor saliid iyo digir ugu horeyn waxaa halkaasii ka hadlay madaxa hay'adda bisha cas ee gobolka Saraar Faarax Axmed Carab oo sheegay in hay'adda bisha cas raashinkan ugu tala gashay 1737 qoys oo isugu jira danyarta iyo waliba dadka abaaruhu saameeyeen ee kasoo xarooday tuulooyinka hay'adda bisha cas ururka bisha cas oo fulin doonta hawsha raashinkaasu wax loogu tala waa 4 item waa bariis boorash saliid digir raashinka wax loogu tala galay 1507 qoys si uu kofar gareeyo oo la siiyo sidaa darteed waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda lanqaybta cas inu soo gaarsiisay raashinkan isaga ah deeqda ah oo taasoo sanadkii horena kal hore haddaayo kale keentay raashinka iyo bagaash kale oo yuucyad iyo dhar iyo alaab kale oo qiimo leh maaha markii koowaad ay keento haddeer iyo wax ka dambeeyana waanu rajaynaynaa inay noo soo kordhiso raashinka raashinka waxaanu ku wareejinaynaa oo nagala shaqayn doona maamulka degmada Aynaba iyo gobolka Saraar wixii intaa dheer ee mahadnaqana waxaa kuugu gudbinayaa maayarka degmada Khaliif Ismaaciil Salabaan maayarka degmada Aynaba Khaliif Ismaaciil Salabaan oo isna goobta hadalo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyay ayaa tilmaamay islamarkaana hay'adaha kale ugu baaqay inay iyaguna dhankooda gurmad la soo gaadhaan dadka abaaruhu saameeyeen 1507 qoys runtii raashinka waxaa ugu deeqay deegaankan hay'adda ICRC ama laanqaybta cas iyagoo noo soo mariyay bisha cas runtii waxaan kaga gudoonay halkan 1507 qoys raashinkood arrintani waa arrin aad iyo aad dadkan deegaankan oo abaaruhu imika hayaan
يعنصران تؤدي على حقوق الدولة ما نهى مركز كوان ومركز إنتان هو صدحات مثل أفراد أدي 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 أيام أقوم هنغنى إلهي ومضن فرنتي أي سيارسي ذي بشع سبا يمكن يقدر راشين كا ترى على عيسو قارسيين ونكب دوني وحلو قايمن دونا تذكر لو تلاقي لي هدي إلى هيد ما والله قايمن دونا وقدم بنتنا كسمها قدوميها قبل كسرار أهنا قدومي كحجين فقبل كسرار إبراهيم كان عن محمد يا شقي إن مالمها فوضى ينقصوا هيا لقارسين دون لما بتروني كيا بارها باني كتيرة يقدر عاوبة ضايع هيد بشع عيسو قارسي قبل كا نصام مغتا iyo raashinkan oo ino yaal oo maanta leeno keenay hay'adda bisha laangarta casi iyo ino Soomaaliyeed dadana bisha cas oo maanta noogu soo deeqay dadka ajilaysan maanta in la gaarsiiyo maanta waxa dadka ugu bishaareeyna anaguna in ay sidoo yahay inaanu gaarsino aan maanta waxna laga musuqmaasuqayn meelna waxba laga laaxsanayn cid kasto oo xaq u leena ay halkooda lagu siin doono insha Allah diyaar baa loo yahay ilaahay baa u keenay ilaahay baa ugu soo dhiibay maanta mar haddii ay halka ilaahay ugu keeno gawaanka u taagan yahayna waxaanu ku tala galeynaa inaanu si fiican oo wanaagsan u qabsano hay'adda inoo keenteena oo ugu hambalyeynaa ugu mahadnaqayna waana kala wareegnay alxamdulillaahi rabbil caalamiin waynu si kastaba ha ahaatee badanaa baahida bisha cas ayaa ka damqatay dadka dayrta iyo kuwa abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Saraar manaha markii ugu horeysay ee deeq noocan oo kale ay soo gaarsiiso magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar Maxamed Aadan Dirir Televisionka caalamiga ah ee Somali Channel Caynaba way daawadayaal intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa war wixiina soo gaaray oo aad kala soconayseen televisionkan Somali Channel studio-sa ku yaala magaalada London warkana waxa idin soo jeedinayay anigu ah Tulwaye intaan warkan warka xiga hadii Allah wadaa ogolaado aan mar kale ku kulmi doono waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.